مال غبينك دالكو ها مال غشادان بيرها إيا كالو ميسيغا وامورتا يغسا أفسانتا أي فعلادة نواركو وانا قلنكي عمر محمد فارحا سيداي وسارة بيرها إيا جمهورية دا سومال الله غيبتي دا ساداشها ودو شيكتي وحالا في ايا اي روباب وراك سريا اي كدان قوبال لادا دالكا لغا بلابو صدح يو طبانكا بيشا مارتي لا تطبي يو طبانكا وكو بيغان بري وجبعا يدو ساداشو شاكتاي ان قوبال لادا قار كود اي كدي دونا روباب عادو في عان سيدا مرو دي جيح اوضل ساحل يسراج قوبال لادا كالانا اي هلي دونا روباب اي كو قبو سادان roobabkani oo lagu deersaday waxa ay durba ka curteen meelo badan oo ay ka mid yihiin gobolada dalka sida jeedaha magaalada madaxda gobolka Awdalee Boorama meelo ka tirsan magaalada madaxda gobolka Salaaga Ceerigaabo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley waxana loo baahan yahay in sida ugu haboon ay uga faa'iideystaan nimcada horta la dadka beeralayda iyo xoolo dhaqatadu oo ay xidhaan biyaha inta ay wadi karaan maanta oo dunida ay soo food saartay cunay yaraan ka dhalatay isbeddelka cimilada oo saameyn ku yeelatay xagga wax soo saarka iyo sidoo kale dagaalka ballaaran ee muddada sanadka ka dhex socda dalalka Ruushka iyo Ukraine oo ah labada dal ee dunida ugu wax soo saarka badnaa dhinaca qamadiga oo ah mid si aad ah looga isticmaalo dalalka Carabta, Afrika iyo Aasiya iyadoo geesta kalena ayaa gobolka geeska Afrika u sii dheer yihiin abaaro ba'an oo haleelay dhowrkii sano ee la soo dhaafay. Sidaasi awgeed waxaa laga maarmaan ah inay maanka ku hayaan beeralayda dalku xaaladda ka taagan dunida ayna sameeyaan dadaal ka badankii hore dhexdana ay u xidhaan una diyaar garoobaan inay intii tamartooda ka faa'iideystaan xilli roobaadka hadda ka curtay dalka si ay marka hore ula soo baxaan raashinkii ay quudan lahaayeen xilliga jiilaalka iyadoo wixii ka soo hadhay baahidoodana ay dawladdu diyaar u tahay inay ka iibsato. Hay'adda cuntada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO waxa ay marar badan hore ka digtay xaaladda cunno yarida ee dunida soo foosaatay, arrintaasi oo hadda noqotay xaqiiqo si caddaan ah u hortimid indhaha caalamka, iyadoo haatan qasab ku noqotay dalal badan oo hodan ku ah dhinaca wax soo saarka badeecadaha la quuto ay badankoodu yareeyaan amaba ay joojiyaan cunada ay dibadda u dhoofin jireen, kuwaasi oo door biday inay kaysadaan wixii ka soo hadhay baahidooda. Dalalka kale ee miciishada weli sii dhoofinayana waxa iyaguna cirka ku sii shareereen qiimihii badeecadaha quutal daruuriga. Daliya dad kastaba waxa uu wax soo saarkiisa ugu xulan yahay hadba sida ay dowladdiisa iyo maalgabeenadoodu uga qayb qaataan awooddana u saaraan dhinaca wax soo saarka cuntada, waayo xor ma ahaan kartidii inta aanad la soo bixi karin raashinkii aad quudan lahayd. Waxaana loo kala wax soo saar badan yahay kolba sida dhaqaale loo geliyo xagga wax soo saarka cuntada, waxaana ugu muhiimsan biyo iyo dhul wax laga beero in la helo. Haddaba maadaama dalkeenu leeyahay dhul ballaaran oo welibana ugu fiican beerista dalagyada kala duwan, ayaa waxa kaliya ee ka maqan yahay maalgashi taas oo ay samayn karaan hadba sida ay saakaashadaan maalgabeenada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumaddu kana fakaraan sidii loo heli lahaa tacab iyo dhaqaale dhulkeenna oo ah dhul ciidiisu dihintahay. Sida kaliya ee aynu ku soo saari karno cunay nagu filan waa iyadoo ay ganacsatada waaweyni u soo jeestaan xagga wax soo saarka cuntada iyo kalluumaysiga si ay kaalintooda uga qaataan yareynta saboolnimada iyo ku tiirsanaanta raashinka aan dibadda ka soo daabulayno. Waxayna taasi dhab noqon kartaa marka ay ganacsatadeenu u dhaqaaqaan dhinaca beeraha iyo kalluumaysiga, waayo iyagu dhaqaale ahaan way awoodaan inay riigag badan ka qotaan dhulkeena banka, isla markaana ay ka sameeyaan beero lagu beero dalagyo kala duwan. Waxaan u soo jeedinaynaa maalgabeenada reer Soomaaliland inay ka koraan daqiiqda bariiska iyo baasada ay sida joogtada uga soo dejinayaan dekadda oo ay maalgashi ku sameeyaan dhinaca beeraha iyo kalluumaysiga si ay iyagu u noqdaan dhoofeyaal oo ay ka maarmaan cuntada dibadda ay ka keenayaan, iyadoo haddii ay tallaabadaasi qaadaan geesta kale
وحوين اي كبدلي كران حقا شغلا انت بحسن اي قشرت الدلك جمهوريه الصومالي لان عارين تاسي وامد واجب وضنيادة او اي تاي ان اي كبرارغان هانتي لياش الدلك جمهوريه الصومالي لان انت اسوح اقصو قبا قبين اي فالادي وركا او قريب عمر محمد فارح وحان اي لسعو سيني اي اني واساب عبدي قوليه.